قلب ونعكسن وأنا جوا مصطفى مارتن محمد آدي أدمان الدين سلام يا وحن دوني هل كان إن عن جواب كوبان كعب حيو سؤاله اللي يسوي دي سؤاله هسوي دمان توت لا وضع حريرة وحيا بعنا وعن أم بقى أقانو اللي يام بقى مكسر شقي وعد موضوع هدي اللي جت جوابه إن إنه قن دونا رأس ما على بكيد بكوبين ومدة صوم عليه وأيكوها الجل كران كنا فلين كران وحيا بنا لشو ده خصية وحن دوني يا شباب حسينا إنه قدام تاجره وأي كو مال قشران ملها قار أم باي كو شقيان هدي لها كده مستقبلك وحن شعل برنامج كنا إنه قدام متحنا أو يدين سو أنا يدين سو قد بيو أو أقول نسوي دارسي سؤاله إن قارنا أن كده شبابه مركا ما أنت هلك ما حن كسوق هذا يا صدح سؤالد وآدي أددكو عند مديني ربان إني أجدان أنا جو كده مبيدون سؤال سجارة دين تبته su'aasha ugu muhiimsan ee inta badan ka dareemo ee gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha ku jirta oo aad mooday inay xiiseynayaan ayaa ah waxan la yiraahdo alternative finance amba lending institutions ku sida ay u shaqeeyaan amba qodobo la xiriira areas oo la yiraahdo collateralization ku sidoo yahay marka hal qodob ayaan doonayaa inaan halka umada uga faafiyo هدي لهاي كذي جنال مستقبل كي يجو جود وصو بندوا. برنامج كنوع نقول دهنا كي كوهات برنامج كان سيدا جار كانوا قاعدين يسوي دبين دهنو اللي هذا كبعية إن ونقدو برنامج كي جوهري يعني سوي دايو. سين مركا وفهمتو برنامج كان سوي حدونه يو عم بوحي وخصيو يوحن أرنت لندن كا ربعي نيدات كي وجدان. وحن دوني أن تصالح تكهر رئيسيو. برگیم قانون چندی بری آنو آن چه معده هر دیگر چری کاره آن تخصص که ایگو ها فایننس، آن با وحیل آن چری اینترنشنال فایننس. این سؤال هنوز کلا آنگه لفته گیس ویدیه، لکن سید اوگو فدود نقاله آن با مگرنه سف فایننس کوش شقایی سید اوگو فهم اوگو نکسن لوا فهم کرا و سید دکن کینه نکوچرت او حبس میه او آن اتکایم با. حدی اتصال أكتو إمكا هيرركا أي مران هيرر أم بهيرركا إنه لش مرتا أم بهيرركا وحياة بدن أي مران تصالة وقف عن وهيرك عانوه مراكلة حتى إنه كسر قاضنه إن عانوه مرك وجوه رصد واليس أم بوحوي عن وداي إن مرك هيرك كجود بان وحن قدان دنان أم بماي دنان حتى دورنا كرور بين قدان أم بوحن قدان إير أم بجرود تبعنا أم بديتو أي وجود بان waxa jirta heer heerarka kamida oo isagana leeyahay baq baqa laftigiisa uu si kala baxaa wuxuu si kala baxaa wax leedahay fud iyo far dabadeed waa milan amba waa darariyashi ayaa go'ay dabadeed wixii la ka baxay kuusnaana gooni uu baxay dareerihi qoyaanka ee biyaana dhinac kala ayuu uga qulqulay tusaale waxaan ku siinaya waa tusaale ku tusay heer ay wax mari karaan nolosha heerar bay martaa caanu heerar bu mara دخالو هرر بمرا فاينانس كلو هرر بمرا مركا قلب كاس تسأله عن كسي أدقو نيد دكو هيا قلب كي عن مركا دوني نهل كانو سوا فريستي إن كتشو هابو إلا يرادو كلارة تاسيشن محو كوة چاهاني يسي محو سي قباني يا أيان دوني داد كينا سي كوبان وغو فاه فاهيو كاس ود مودة قود هاني نو مدى سوا ماليادنا ديبوين إما كو هيو أنو قلنا عن أدقو فيه چيجن هاي ميلاها وقلو تصالة وحواء وحن لدهو دباج إن لور دكتو حانتي وما ده ده إليه ده هاي حدي حانتي ده عصن نقطو ميد دقان إيا ميد دقان إيا ميد برشو إيا ميد مود يو نول إنت بقلي كرتا قدبكا ويا قدبكا المودين ماانتا صوماليدو آدياد ربطين وحوقوكا تو إيا سيابوه وقلي دول كيني كمبانيغان وين لدهو AIG أيا بردو تو حصو ساري بروغرام إميكا المودين وكوچرو حاكت برنامج كانوا يقولون كل شقيء مدة لقى توجه صدق هي تماس النضات كه برنامج كسيد وش شقيء أيه وحي دات كعمر جود الدع ذي هاي لكن هنتيد عليه لكن إما كوبا عند قالت شوكتها إن العنصية هنتي وحي على حياة واحد هذا برنامج كهذا دكتور ريفيرس مورجيج أيه اللي هذا مركب واحد كده أنت قف كيسق النول أيه هنتيد يصير لاقي ما نيا تبنا هنتي دي سبب بيل شوكتا كقاعدنا يا إيشقون لقياس عمرك نرشيسه إنت هلاك تاعي تبنا واحد يكرتقف كيسقون تدبعتن شرا
inuu yiraahdo laba guri baan leeyahay, caafimaad ahaana waxaa laga yaaba in lagu samayn karo mala awaal in cimrigiisa uu geli karo ilaa 58 wuxuu sii noolaadaba ay tahay 15 sannadood. Programkaas markaa wuxuu suurtagelinayaa qofka inuu hantidiisii iminka isagoo dhex jooga oo ku nool inuu sii qaato bil kasta wixii uu macaash ka heli lahaa amba gurigaasi u goyn lahaa. Waa xubin ka mid a wixii aynu ka hadlaynay ee layidhaahdo kala taxationka. Markaa xubintaas waa xubin ka mid a oo aan doonayay inay fududahay inaad fahantaan. Ta kale ee aan doonayay inaad in raaciyo iyadana waxaa layidhahda risk premium protection, waxa weeyaan qofku inuu saadaaliyo khatar ku soo socoto uu markaa khatartaa ka iibiyo kambani kale si ay khatartaasi marka ay timaado aada uga badbaado. Maxaa haddaba ka mid a khatarahaas? Waxaa ka mid a ka ugu fudud, tusaale waxaan la yidhaahdo caymiska amba insuuranska oo ah haddii aad shil gasho inuu gaadhigaaga lacagtiisa ay bixiyaan qolooyin kale amba wixii aad damage geysato. Kaas waa ka ugu fudud. Waxaa jira isaguna mid kale oo aad way sii heerarkii aynu ku noqono heerarkii aan ka hadlinay sidaas ayay kusii kala baxaan iyaga laftigooda. Mid dhimashaa jira oo caruurtaada amba dadkaaga hadduu kaa dhinto bixiya aaskaaga. Waxaa jira mid shaqadu hadduu kaa yaraado bixiya incomekii amba dakhligii kusoo geli jiray. Mid haddii aad taraafal garayso kaa difaaco hadduu tigirku kaa xumaado. Waxyaabo badan baa jira oo insuuranska laga difaaco. Laakiin ka ugu khatarsan ee soomaalida beri dhaweyta soo galay ee la dhaho CDZ amba credit default collateralization ayaa ah kaan doonayo oo ugu khatarsan. Waxa weeyaan kaasi waxa weeyaan markii tusaale haddana doonaya inaan bixiyo anigu programka mid la mid a ayaan waa ka shaqeeyey. Markii aanu ka shaqeynay programkaas waxa weeyaan dal amba dad ayaa waxay iibin karaan xuquuq ay u leeyihiin oo waddankeeda ah. Waxaa ka mid a inuu dal yidhaahdo dhammaan biyahayga kuwadda ah iyo kuwa aan di'i doona intaba waxaan ka iibinayaa shirkad sida kambaniga Coca-Cola amba kambaniyada sameeya cabitaanada yaryar. Kambanigaas markaa wuxuu iibsanayaa xuquuqdii biyaha da'a ee waddankaaga ayuu kaa iibsanaya. Markuu kaa iibsado hadhowta waxa weeyaan qof kastoo biyaha wax ka dhurta amba shubta amba qabsada mijaroorada biyuhu ka da'aan iyaga laftigooda hadhowta waxay ku bixinayaan cashuur amba lacag. Kaasi waa tusaale ka mid a markuu kambani iibiyo xuquuqdiisa. Waxaa kaloo uu kambanigu iibin karaa xuquuqdiisa ah inuu macdanihiisa waddanka kala soo baxo. Wax iminka Soomaaliya waxaa ka socota inaad maqasho in la yidhahdo kambani ayaa gaas ka soo saaraya waddanka. Kambani Soomaaliya gaas ka soo saaraya ma jirto, ee waxay iibsanayaan markii ay helaan waxa weeye wax la dhaho block protection premium. Waxay iibsanayaan in qolo kale aanay ka soo saarin haba yaraatee wax gaasa dhulkaas, iyagoo diiday inay suuqa gaasto ku badato oo xanibayo kaydkaagiibay markaa xanibayaan. Markaa isaga laftigiisu waa male awaal kale oo lagu ganacsado iminka Soomaaliya aad iyo aad ugu badan, laakiin dadkeennu aanay weli fahmin. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima oo aan doonayo ummaddu inay ka digtoonaato. Waxaa kaloo jirta qodob kale oo qodobka khuseeya oo isaga laftigiisu geli kara beeraha. Tusaalaan ku siinayaa shaqooyin badan oo aan hore uga shaqeeyey qayb ka mid a ayaa waxay ahayd dadka Jabaan ku nool oo iyagu dhaqaalahooda amba savingka waxaan layidhahda kaydkooda dhaqaale ee hantida kasoo hadha kharashaadkooda hoose uu badan yahay, ayaa waxaanu lacagaha ka iibin jirnay inay ku shaqaystaan dadka Brazil degan ee ah beeralayda si ay wax soo saarkoodu usoo bato. Laakiin waxaanu qiimeyn jirnay sanad kasta dadka wax soo saarka beeraha xagga abuurka ee dadka Brazil degani maxay soo goyn karaan guu kasta amba jiilaal kasta. Waxaanu markaa qiyaasi jirnay hanti wixii ay soo saari karaan iyo suuq inta ay ka goyn karto. Markaa waxaanu ka sii iibin jirnay dadka Jabaan 5 sannadood ee soo socda, maadaama aanu ahayno xugo oranaya intay hore u gooyeen inuu kaydkooda dambe intaa noqon karo, dabadna kaasi aan ugu maalgelin jirnay. Markaa waxa weeye waxa soo socda aayahooda dambe ayaanu kusii samayn jirnay maalgashi 5 sannadood ee soo socda. Kambaniyadaasi markaa waxay eegtaan iyagu suuqyo noocaasa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in abaaro ay ku dhacaan oo ay dadkii wixii waayaan dabadna beerahooda lagala wareego.
iminka Soomaaliya arintaas way gashay sida uu soo gashayna waxa kamid ah laba qaybood amba laba tusaale ayaan doonaynaa halkan ka bixiyo kow waxa ka aawayna doogaa tartanka labada dhaqaale ee ka dhaxeeya beeraha iyo wixii loo jiray nomadic dadka xoolo dhaqatada waxay wadaagaan waa dhul weeye dhulkaanba waxay u adeegsadaan daaq qolana waxay u adeegsataan beeraha hadda waxa dhacay oo xoog baan lagu hayaa dadkii reer guuraagaha oo dhammaantood dhulkee daaqa u lahaayeen aada mooda in laga barabixinayo oo laga iibsanayo iyadoo lagu bedelayo in beero laga falo arintaas waxaa keenaya horta kow kambaniyo waaweyn oo sameeyay waxa la dhaho premium protection insurance amba caymisyada internationalka ay ka mid yihiin AIG ka mid yihiin Medlife New York insurankaas saddexdaa kambaniya ugu weyn ayaa waxay sameeyay waxa la dhaho protection premium plan dabadna lacaga qalaad ayaa soo gelaya dalkeenii oo aanay dadkeenna hubsiino siin dabadna waxaa la oranayaa haddaa soo saartaan abuurka noocaasa waxaan idin siin doonaa kontragii ay ku iibgeysaan alaabteenni dabadna dadkii reer guuraagaha iyo tuulooyinkoodii ayay dhul ka qabanayaan dabadna waxaa barabaxaya dadkii nomadiska ahaa taasi hadhowta waxay keenaysaa dadkii beeralayna ma noqon dhulkii daaq ahaana waa la xidhay dabadna waxay naga barabaxayaa xoolihii iyo waxay naga baxayaa iyo beerahiinana soo go imaayaan dabadna waxaynu xanibnaanaun waa dal qalaad laakiin waxaa naylaga difaacday wax soo saar kale oo aynu iib geyn lahayn iminka khatar dhammaan midhihii ummadda soomaaliyeed khatar bay ku jiraan kuwa ugu waaweyn aynu dhoofin jirnay waxaa ka mid a xabxabka waxaa ka mid a muuska waxaa ka mid a cambaha waxaa ka mid aha midhaha kale sida xabkaha xangeeyada iyo lowska waxaa ka mid aha bahalkii loodhan jiray malmalka xodayga fuuxa dhammaan waxaas oo dhan iminka cabud dhaqaale ayaa la saaray waxaa kaloo kobci lahaa midho kale oo ka qayb qaadan lahaa suuqyada kale ee aynu naqaano ee loo yaqaano suuqyada cagaaran kuwaa laftigooda iyaga laftigooda weeraro badan ayaa lagu soo saaray waxaana kow ka ah haddaad eegto saytuunka soomaaliya ka bixi jiray la tartami lahaa dalka egypt oo aada iyo aada dhaqaalihiisi u badan yahay markaa isku soo wada duub oo barnaamijkana guud ahaan waxaan ugu talagalay inuu noqdo hordhac inaan kaga jawaabo su-aalo gaaro inta badan laysoo weydiiyo waxyaabaha aynu doonaynu fahna waxa weyaan programkan dhaqaalaha soomaaliya saddex meelood ayuu ka kabnaa mid waxay ahayd xoolaha nool xagga beeraha iyo xagga unugyada amba siidharka oo kala badnaa ayay ahaayeen qaarkood waxaad mooddaa inaynu loonay sidii wixii kuwa leedo xangeeyada amba dhafaruurta hohobta midhacaanyada jilowga jawdhanaanka likaha waxyaabahaasoo dhamma waxay ahayn ila dhaqaale oynu kobcin lahayn oo laakiin cabud la saaray oo loo diiday wax soo saar amba horumarinteeni sankorta laftigeeda waa ka mid a iyada laftigeeda waa siin marka waxaa jira xoogag amba dhaqaale inu nagu soo dul keeno oo caburiya innaga suuqyadeenni barnaamijkan intaas ayaan kusoo joojinayaa sida keliyaan doonaya dhaqaalaha u fahantaan waa inaad ku noqoto tusaalihii aan kuu sheegay ee ahaa heerarka caanuha ee maraan ee maxay ahaa caanuhu waxaynu ihi waa lis waxaa ku xiga dhanaan waxaa ku xiga waxa weeyaan waa maydhanaan karuur ciir dhito ilaa ay marka dambe noqdaan baq oo ay kala baxaan ay u kala baxaan fud iyo faar heerarkaas waa heerarka dhaqaale ee ay maraan hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhaqan intaba marka insha allah waxaan isku dayayaa barnaamijka dambena inaan dhowr eray oo kooban isagana halkan kasoo jeediyo waxaan jecelay barnaamijkan oo aan keli sii dayn doono inaan magac u heshaan amba kobcin horta dawa iga kaalmo oo waxaan doonaya kobciya garaadka ummadda iyo maanka iyo xiska si ummaddeenu ummad fayow oo caafimaad qabto u noqoto bulshadeenna ay u hesho kaabis badan oo xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha marka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waa anigoo ah mustafe martin maxamed waa idin salaamay